أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند الله أو بالله أو تلاهي أنو هويا شام بقول إيا سيدة تنويلة هدير إديا تي بشي الله يغردو حتى يشان إيا تبنقارتو أو إسبادالي وايو مدحتو يدا نقلا كسو دواد ورقة صباحنا مي أعلن سيدة ميديا يوا صباحنا مسف دي أخو دبا حساسي أي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك xog xasaasi ah beelweyn tahawiye oo ku shiray magaalada Muqdisho isla markaasina maama Xaliima ayaa afka furatay wacadna ku martay in filla Soomaaliya ay ka soo saari doonto dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha hawiye oo ku shirtay Muqdisho ayaa waxa si qiiro leh u hadlay hooyo Soomaaliyeed Xaliima waxay tiri anoo hooyo ah 580 wiil ayaa ii diyaarsan 15ka bishaani Abriil hadii la gaaro oo Farmaajo soo bixi waayo thumma wallahi ayaan ku dhaartay ana gudaha u galaya filla Soomaaliya maama Xaliima ayaa sidaas tiri ayadoo qiiraysan ayay miiska garaacday maama Xaliima ayaa si weyn u taageertay hawsha uu hayo Rooble maxaa keenay ninkii Farmaajo ahaa oo waqtigiisa dhacay inuu ku dhago hawsha uu Rooble wado lama aqbali karo ayay tiri hawiyow hubka qaata ee iska dhiciya Farmaajo ma iga ballan qaadaysan gacanta taaga odayaasha inaan Farmaajo meesha ka soo saarno ayay mar kale tiri si kastaba ha ahaatee nabadoono iyo odayaal ayaa halkaasi ka hadlay hasa ahaatee hooyadani ayaa ugu darneed oday kale oo nabadoon ah ayaa waxa uu yiri aniga kaligay ayaa haysta 10,000 oo dhalinyaro ah hadii Farmaajo uu ka soo bixi waayo filada waxa hubaal ahay inaan halkaasi si toos ah u weerari doono hadalka ka soo yeeray maamadaani ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay mucaaradka iyo umadda Soomaaliyeed maadaama dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhagan yahay howlaha uu hayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isla markaasina waxa uu doonayaa 12ka Abriil in Afganbi farsamaysan uu mar kale dalka ku qabsado hase ahaatee umadda Soomaaliyeed waa ay soo jeedaan ciidamadii badbaado qaran waa diyaar haddii uu isku dayo dhaqdhaqaaq ciidan dhinaca kale madaxweynihii hore Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo warka soo saaray khilaafka u dhexeeya Rooble iyo lafta gareen madaxweyni hore Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ku baaqay in degdeg loo xaliyo tabashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku aadan saddexda kursi ee xildhibaan ee guddiga doorashada ka xayiray dadka siyaasadda falaqeeya ayaa u fasiray in Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu kursiga Fahad Yaasin si toos ah ugu doodayo isla markaasina waxa uu doonayaa in kursiga Fahad Yaasin aanan loo xayirin howlaha doorashooyinka qaranka waxa uu yiri ugu horeyntii waxa bogaadinayaa shaqada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka taas oo ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya taas oo hadda maraysa meel fiican dhanka kale waxa aad uga walaacsanahay kala ra'yi duwanaanshaha soo kala dhexgashay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen taas oo qalqal gelisay habsami u socodka doorashada waqtiga dheer la sugayay soo gabagabeynteeda sida la ogsoon yahay doorashooyinka waxay soo mareen caqabado fara badan oo keeni kara burbur haddana mar walba waxaa loogu soo gudbay wada hadal isfaham iyo isku tanaasul khilaafkaani hadda taagan haddii aan xal loo helin wuxuu keeni karaa in lagu fashilmo qabashada doorashada waxaana ka dhalan kara natiijooyin aan dalka iyo dadkuba u wanaagsanayn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka jiilasha soo socda ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa Ra'iisul Wasaare iyo madaxweyne lafta gareen in ay raadiyaan xal looga gudbo caqabadaha jira iyo isfaham waaga la xiriira doorashada tallaabo kasta oo la qaadanayana waa in ay ahaataa mid isu dheeli tiran oo aan keenaynin dareen loo fahmi kara in maamul gaar ahi la beegsanayo ugu dambeyntii waxaa diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano xal u helidda iyo isfahamka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen waxaana u mahadcelinayaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka dalka sida wanaagsan ee ay inoo garab taagan yihiin guud ahaan arrimaha Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka si kastaba ha ahaatee Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa iminka dhadhaxaadka noqday khilaafka u dhexeeya Rooble iyo lafta gareen xilli guddi uu hogaaminayo qoorqoor ay gaareen magaalada Baydhabo dilaaga qosla Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go'an in ay helaan kursiga Fahad Yaasin haddii kale dalkaani dagaal sokeeya ha dhaco qaraxyo waaweyn ha dhacaan ummadda Soomaaliyeed ha la xasuuqo wax ugu shaqo ah ma lahan isla markaasina waxa uu cadanahooda iyo in uu dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo laabto filla Soomaaliya waa haddii laga yeelay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xukuumadda Rooble oo ka hadashay weerarkii lafta gareen iyo sababta ka liftay qorqor iyo xildhibaano culus oo gaaray magaalada Baydhabo si xal loogu helo dagaalka u dhexeeya Rooble iyo lafta gareen
وزير كحجين كوزارة دور فافنت حكومة الصومالية عبد الرحمن شيخ يوسف العدالة أياسي أذق وقهد لي ويرركي وشالي مدحوينا كوفر قلبيد عبد العسيس لفتقارين وكو قادر رئيس الوزارة روبلي كاسي وكو شيغي إن سيقار راهي اللوغو بيكسان أيو أرمها دور شوين كقرنكا العدالة يوغو رينتي بينيي إن رئيس الوزارة وفرقليي قديدة دور شادا أيو إن سيقار راهي وبرت الماميسدي شخصيات كوفرنية أفرت كرسي إلا حيري وحاو شيغي إن روبلي shaqadii sabtahay socod siinta doorashada waxa kaliya ee lagu tilmaamay karo faragelin uu qaaday raisul wasaaraha ay tahay inuu qaado waxa kaliya ee looga hortagayo faragelinada runta ah ee in gudiga la kala qaybiyo carqaladeynta laga dhex abuuro talaabooyinkaasina hadii ay yimaadaan waa ku qasban yahay raisul wasaaraha inuu talaabooyin qaado sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in madaxweyne lafta gareen ay carada ka tan badatay ayna u cudur daaranayaan maadaama culaysyo badan iyo cadaadis hor leh la saaray taasi oo sida la fahamsan yahay ugu imaaneysa dhanka ee filaa Soomaaliya madaxweyne lafta gareen ayaa shalay Roble ku eedeeyay inuu isbaaro u dhigtay koonfur galbeed shuruudaha lagu xireyna ay ka mid yihiin in shakhsiyaad uu wato laga dhigo xilibaano taasi daraadid loo hortaagan yahay kuwa si sharci ah loo soo doortay sida uu hadalku u dhigay العدالة ايا ايديماسي كالليحي رئيس الوزارة روبلي اساقو شيغي ان قرارك ايا قوانا دا عدد غاريسا اي تهي قدية دا دورشدا او قوانا دو دا كسليسا نحب راعي دا دورشدا كوالا حنيباي ايو كوالا فسحينا اي اسكو مديهين ما داما قدية او لبداسي قوان غاري سيداس ان لو راعنا اي هبون تهي ايو يري او دنبينتي وحا او رجوانا اكسن كموجي ان عبد عسيس لفتا غارين tabashadii salla xalin doono raisul wasaaraha uu diyaar u yahay isaga oo sheegay in hadalka ka soo baxay lafta gare ay la yaabeen shacabka Soomaaliyeed oo na rajaynayo in carada ka degto odaytinimadiisana uu ku soo noqdo si kastaba ha ahaatee raisul wasaare maxamed xuseen roble ayuu dhagta dhiigga u daray isla markaasina waxa uu sheegay xataa facebook ee guddiga asiga ayaa gacanta ku haya isla markaasina wax walba soo qoraayuu yiri dhinaca kale wafdi xildhibaano culus iyo madaxweyne axmed cabdikaari ee qoorqoor ayaa u istaagay sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha doorashada ku hor gudban iyo sidii loo xalin lahaa tabashada maamulka koonfur galbeed ayaa waxa uu gaaray magaalada baydhabo wafdigaani ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano miisaan ku dhex leh siyaasadda waxaana ka mid ahay xildhibaan cabdulaahi sanbaloolshe dhagdheer mahad salaad iyo mahad cabdalla cawad ujeeddada safarka xildhibaanada iyo qoorqoor ayaa la xiriirta cabasho iyo eedeyn dhowaan uu jeediyey madaxweyne koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen waxa uuna eed u jeediyey raisul wasaare maxamed xuseen roble ujeedka safarka xildhibaanada iyo qoorqoor ayaa la xiriirto cabasho iyo eedeyn dhowaan uu jeediyey madaxweyne koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo uu raisul wasaare maxamed xuseen roble ku eedeeyey inuu isbaaro u dhigtay maamulka koonfur galbeed si uu u soo saarto xildhibaano jeebka ugu jiraasiga lafta gareen oo si cara leh ula hadlay raisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxaa si weyn ugu xumaaday qaybaha bulshada kadib markii uu aflagaadeeyey beesha raisul wasaaraha una rogay arrinta midda qaabiil hadalkaasi ayaa waxaa durbadiiba ka jawaabay wasiir ku-xigeenka warfaafinta cabdiraxmaan yuusuf alcadaala oo ku tilmaamay hadalka lafta gareen mid ka dhashay culays siyaasadeed oo la saaray madaxweyne lafta gareen oo uula jeedo in fila soomaaliya ay cagta cagta u saartay wafdiga qoorqoor iyo xildhibaanada ayaa sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed kala hadli doono caqabadaha iyo dib u dhaca doorashada oo la filayay in xilligaasi lasoo gabagabeeyo xildhibaanada ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed ayaa culays lagu saaray inaysan isdiiwaan gelin isla markaasina aysan qaadan aqoonsiga xildhibaanimo iyadoo maamulka iyo cabdicasiis lafta gareen ay ka caraysan yihiin kuraasta guddiga doorashooyinka ay xayireen kuwaasi oo lagu sheegay inaysan soo marin habraaci iyo shuruudihii doorashooyinka si kastaba ha ahaatee caawa halkaasi ayay ku hoyanayaan xildhibaanada iyo qoorqoor hase ahaatee lama oga waxa ka soo bixi doono dhinaca kale dowlad goboleedka jubbaland waxay soo dhaweynaysaa go'aankii masiiriga ahaa ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya ay ka gaartay danjirihii hore ee midowga afrika francisco madeira oo dalka laga ceyriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeena taas oo xadgudub ku ah xeerka caalamiga ah ee diblomaasiyadda kana baxsan shaqadii loo igmaday inta uu madaxda ka ahaa howlgalka midowga afrika ee amisom madeira waxa uu si dullaalnimo ah ugu dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha iyo dalkeena isagoo ku milmay xarig jidka siyaasadeedka ee ka dhexeeya dadka soomaaliyeed sidoo kale francisco madeira waxa uu qayb ka ahaa duulaankii qaawanaa ee madaxweynaha xilligiisu dhammaaday uu ku soo qaaday jubbaland dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka